Bartaad ka ridday heshaa, Masiibadu beegsataa, Adaana bakhtiin karee, Baroor mooyee nafluhu, Dhibtaada ma baajinkaro, Biyahan wabigee fatahay, Dadkii Beledweyn qarqiyay, Badweyn qaarkood ku riday, Badhkood laga warhayn, Waxay beerteen tirtiray, Guryaha baaba'a ka dhigay, Banaanka carruurta waray, Adaa boqorow karee, Badbaadi addoomaho. Bariyada guulo waaji. Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleen. Shaqa maalmeedka bahda caafimaadka waxaa ka mid ah inay qof bini'aadan ah oo dhalanaya adduunyada ku soo dhaweeyaan, isla markaana qof dhimanaya oo adduunyada ka tiriyaysa sabootiyaan.